ayadoo maalintii shalay tolay xukuumadda Soomaaliland si rasmi ah shaaca uga qaaday qodobada ay sheegtay inay xal u noqonayaan wax ka qabashada sixir bararka aafeeyay dalka muddooyinkii u dambeeyay oo ay shacabka Soomaaliland ka qeylinayeen 4 sanoodood ee la soo dhaafay ayaa maanta waxa arrinkaasi aragtiyo kala duwan ka bixiyay qaar ka mid ah ganacsatada waaweyn ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale qaar ka mid ah mas'uuliyiinta sare fulayaasha magaalada Hargeysa waxaana hadalladoodii ka mid ahaa aniga le magacayga wax leedahay Cabdullaahi Injineer Cabdullaahi Xariir Diiriye waxaan ahay ganacsade u dhashay Jamhuuriyadda Soomaaliland deegaanka magaalada Hargeysa waxaan u mahadnaqayaan doonayaa mahadnaq weynaan u celiyo saxaafadda siibabaha saxaafadda ee Star TV dhalinyaradan active-ka ay u shaqeynaysa sidii standard-ka caalamiga ahayd ee saxaafiyinta adduunka u shaqeyn jireen intaa ka bacdi waxaan doonaynaa inaan rayahan aan ka hadalno shalay tole go'aamadii xukuumadda ay soo jeedisay ee qusaynayay sixir bararka iyo qaabka loo dagaalamayo haddaan ka hadalno xukuumadda go'aamadeedii waxaad moodaysaa in waxyaalaha qaarna ay taabatay waxyaalaha qaarna ay la seegtay bini'aadan baan ay tahay oo taas lagu la yaabi maayo laakiin absolutely waxaan doonayaa inaan soo dhaweyno ka ganacsata ahaan barnaamijkii ay tiri saadka waa in iyo ii dahabka lagu isticmaalo lacagta Soomaaliland waa inay absolutely majority ahaan iyadu wareegtay halkay majority ahaan ka wareegaysay lacagta doolarka waxyaabahan sixir bararka lagu deema garanaysaa lagu baabiinayana oo wax loo baahanyay runtii anagu wadan nahay sarfayaashana kuwa ugu waaweyn waxaan leenahay waan soo dhaweynaynaa 100% marka waxaan leenahay talooyinka qaaday waxaa ka mid ah in $100 wixii ka yar soo rabantaan ilaa 100 inay sameysay maxay ahayd inay sameysay laguma diri karo taasina waxaa looga dan leeyahay waxa weeyaanu siduu shilinka Soomaaliland u shaqeyn lahaa u taabageli lahaa waayo dadkii shilinkii Soomaaliland jeebkooda uu ka baxay qof walba saad u isticmaalaya macnaha waxaan yarara naqanay fractionka saad hal isticmaala runtii oo waa talaabo fiican oo runtii horumarda aan ku faani karno runtii waxyaabo badan bay noo qabatay oo talaabooyin fiican runtii hadday caawimo far badan naga geysatay wax badan way noo qabatay runtii laakiin waxaan leenahay wixii wanaagsanana ha wanaagsanana halkii ay taagnaado wixii kale ee run ahaantii de qaybaha hoose ee runtii de fractionka dadka jeebkooda shilinka suu ku jir lahana dowr ku ambalayna 100% taas run ahaantii madaxweynuhu deen badan buu daba taagnaa markuu xukunka ku guuleystay ilaalan ka wana ka war qabnay inuu guddi gunta jikinta soo sameeyay run ahaantii dhaqaalaha sidii dalka wax loogu qaban lahaa waayo waxyaabo badan baa isbedelay waxyaabo badan baa fogaaday waxaana hadii fogaadaan day step step baan ku gaari karnaa mar kale mawda gaari karno marka waxaan ku leeyahay runtii talaabadan ay qaadeen dawladdu guddidan loo saaray maxay ahay la dagaalanka sixir bararka 100% soo dhaweyna hadana hay'ad sarfayaashana wax laala wixii nooga baahdaan tali iyo fikir waan sameynaa runtii waa soo dhaweynaynaa midna waa la sugayaa go'aamada xukuumadda soo saartay oo cid kastaba rajo u tahay danyarta ciidamada qaranka shaqaalaha dawladda annaga oo ah dhibanayaashi ugu horeeyay uu saameeyay sixir bararka marka arintaas waa mid aan ku diirsanana waan sugannay waana soo dhaweynaynaa waxaan rajaynaynaa 5-4 ka cisho ka bacdi inuu shilinku qiimihiisa iyo sharaftiisa soo noqoto wax lagu kala iibsado wixii kale oo dhan laga baxo waana dambi waxaan shilinkaani wax lagu kala iibsadaa go'aamadii shalay soo baxay dawli may horta hirgelin waqtigay hirgelayaan wax weyn waa muddo 5-4 cisho kadib anagu ka sarf lahaan waxaan leenahay kale wax badan oo laga tagay way jiraan shirkadahana go'aamada laga soo saaray saadkii iyo dahabkana go'aamada laga soo saaray anigu laagsa fikirkayga waxaan aaminsanahay lacagta doolarkii akoonada lagu sito iyo ta jeebada lagu sito iyo ta saadka ku jirta inay isku mid yihiin runtii dadka danyarta lacagta badanaa doolarka awoodi karin ayay ku wareegtaa inay lacagta Soomaaliga yaryar ama 100% wixii ka hooseeya inay isu diraan taas waxa laga dhigay waddankii laba dabaqood laga dhigay dabaqadii sarena in la koriyay tii kalena in zero laga dhigay runtii marka waxaan leenahay arrinkaas waxyaalo ka badan baa jira sixir bararka keena oo aan aad si cilmiyeysan aan looga hadal waxaa ugu wacan dalkeennii oo gebigiisuba doolar laga isticmaalayo wax kastoo la iibsanaya waa doolar marka waxaa loo baahan yahay xukuumaddu inay ku soo celiso waddanka sidii laan uga shaqeyn lahayd hadday kiro noqoto hadday leed noqoto hadday wax kasta noqoto Cabdi Samad Cali Axmed Star TV Hargeysa.